maanta waxaan kulankan u qabannay dhowr arrimood oo isku sidkan maadaama ay tahay maantii 3 May oo ah maalin runtii ay isugu yimaadeen dhacdooyin kala duwan oo ay kow ka tahay maanta oo dunida laga xusayo maantii saxaafadda iyo sidoo kale maanta oo ay ku beegan tahay geeridii Allaha naxariistay aasaasihii hay-adaha qaranka madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliland Maxamed Xaaji Ibraahim Ciqaal geeridiisa. Sidoo kale bishan guud ahaanteed waxay ku suntan tahay bishii lala soo noqday madaxbanaanida Soomaaliland Stadio 10 May 1991. Runtii arrimahaas oo dhan iyadoo ay ku beegan yihiin maanta sidoo kale ay tahay maalmihii ugu dambeeyey bisha soon waxaanu shirka jiraad u qabanay runtii duruufaha kala duwan ee siyaasadeed ee dalka ka jira waan u aragnay inay lama huraan tahay runtii in aan wax ka iftiimiyo. Waa markii koowaad muddadii la magacaabay xilka xogayaha warfaafinta ee aan sidan oo kale madal maanta warbaahinta iyo bulshada Soomaaliland runtii uga hadlo. Waxaana kalifay ama sababay runtii hadalladii u dambeeyey maalmahan ka soo baxayay mas-uuliyiinta xukuumadda qaarkood. Maadaama ay tahay 3 May maalin dunidu maanta si weyn u xusayso in madax banaanida saxaafadda iyo xorriyadda qawlku ay noqdaan mid madax banaan oo si aan baqdin lahayn warbaahinta iyo muwaadiniinta dunida ku noolba ra'yigooda u cabiri karaan. Runtii waxaan u aragnaa anigoo ka jawaabaya baaqyada kala duwan ay soo saarayaan hay'adaha qarankan qaarkood sida warbixintii u dambeysay shalay Human Rights Centerku ay ka soo saareen 4 biloodkan 2022-ka iyo sidoo kale daraasaadka ama xugurinta ururka Soolja laftiisu ay soo saareen oo ku saabsan runtii intii 4 bilood imika sadka laga joogo dhacdooyinkii saxaafadda ee dhacay runtii in xisbiga wadani uu la qabo maanta ama uu la wadaagayo saxafiinta Soomaaliland tacadiyada ama dhibaatooyinka ku dhacay muddadaasi 4 bilood ay soo saareen hay-adahaasi oo runtii ah hay-ada qaranka u xoogaala ururiya daraasadeeya kiisaska saxaafadda. Kuwaas oo isugu jira runtii kuwa loo maray nidaam sharci ah iyo kuwa loo maray nidaam aan sharci ahaynba. Marka xisbiga wadani isagoo ka duulaya runtii dastuurka Soomaaliland iyo xeerka saxaafadda waxa uu la qabaa cabashada ama baaqa ay ka soo saareen ee ka dhanka ah in hay-adaha dowladda ama mas-uuliyiinta qaranka loo xilsaaray ay kula kacaan saxaafadda. Waxaan ognahay in wasiirka wasaaradda warfaafinta si cad uga hadlay dhowaan xadhigga lagula kacay ama xadhigga lagula kici doono musharixiin ka tirsan xisaabta mucaaradka. Runtii waa markii koowaad ee xukuumaddu si toos ah uga hadashay arrintaasi. Waxa uu arkaa xisbiga wadani arrin aan ku habboonayn hannaanka maanta aynu ku jirnay ah doorashada oo runtii loo baahan yahay in dhinacyada laga istaago in wax dhibaateeya ama carqaladeeya runtii aan lagula kicin. Waan ognahay duruufta musharixiinta maanta tartamaysa hadday noqoto shuruudaha ay xeerarka ku xidheen in waxyaabo badan iyo duruufo fara badan la soo marsiiyey oo ay weliba xukuumaddu ay u dhigtay dadkaasi ay soo wada mareen ama ay ka soo wada gudbeen intoodii badnay iyadoo ay jiraan dhinac walba runtii waxyaabo inta badan indhaha laga qarsanayay. Hase yeeshee waxaan u aragnaa jawaabta uu ka bixiyey wasiirka wasaaradda warfaafinta in ay tahay mid lagu dhibaateynayo ama mid lagu carqaladeynayo musharixiinta xisaabta mucaaradka iyo xisbiyada runtii mucaaradkaba maadaama ay doonayaan inay hantaan xaqna ay u leeyihiin runtii inay ka qayb galaan tartankaasi in aan la carqaladeyn ama waxaan maanta munaasib ahayn oo laga soo gudbo runtii in lagu xanibo ama lagu hor istaago. Sidoo kale in loo maro nidaam aan sharciga waafaqsanayn runtii xisbiguna hore uga hadlay aniguna maanta taa waa ta'kiidina waxaan leenahay maadaama oo dalkani sharci leeyahay in nidaamka sharciga loo maro cid hor istaagartaa ama cid diidi kartaa ma jirto. Hase yeeshee in xoog iyo awood iyo barobagaando xisbiga xaakimku ama xukuumadda maanta taladaysa u adeegsato runtii waxaan aragnaa inay tahay mid majara habaabinaysa nidaamkii doorashooyinka abuureysana runtii in walaaca isa soo taraya runtii uu sababo in xaaladda musharixiintaasi runtii ay noqoto mid walaacida leh oo aan lagu kalsoonaan karin runtii waxyaabaha qaarkood maadaama oo maanta dalkani doorasho gelayo in badan loo samreeyey in doorashadaasi la galo dhibaatooyin fara badan loo soo dulqaatay
waxaan u aragnaa wasaaradda warbaahinta maadaama mas-uuliyadda iyo saxaafadda ay saaran tahay in qaladaadka dhacay ee ay heedahaasi soo saaran runtii ay tahay kuwa gaf ku ah, ay tahay kuwa in ay ka joogsadaan ay tahay maadaama runtii sharcigu dalkan ay si waadax u damaanad qaadeen xorriyadda qowlka dadka muwaadiniinta iyo hay-adaha saxaafaddaba. Runtii haddii ay noqoto in dembiyo la isku soo foqo ama la is eedeeyo maanta cid wasaaradda warfaafinta ama mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta maamusha ka eed badan ama loo soo saari kara dacwado kulliddii runtii ma jirto. Mid baan ka soo qaadi karaa, dunida maanta idaacadu waa waxyaabaha halabowlaha ah. Dalalka dunida marka la inqilaabayo waxaa laga inqilaabaa idaacada. Waxaanay dalalka dunidu runtii culays ka saaraan sidii ay idaacadoodu ilaashan jireen ama u ilaashan kari lahayn si aan loogu inqilaabin ama loogu afgambiyin. Waxaan ognahay maanta oo dhacdada aan taaban karaya ay tahay sanadkii 2020 miisaaniyadda qaranka Soomaaliya waxaa ku jirta in qaranka loo soo iibiyo idaacad. Qarankan in idaacad loo soo iibiyo ayaaba ku jirtay. Idaacadda qaranku lahaa ilaa hadda meel ay ku miyaantahay ama meel ay ku dameysay lama garanayo. Xukuumadda wasiirku kow ka yahay waxa ay ku bixisay qandaraas bilaa sharci darro ah. Ilaa hadda qandaraaska idaacaddaasi cid la siiyay iyo meel ugu bixi doona lama garanayo. Shacabiga Soomaaliland haddii dib u xasuustaan khudbad sanadeedkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland ee golayaasha baarlamaanka uu ka horjeediyey waxa uu ku sheegay ama ku xusnayd in lacag 500 kun oo dollar ah qasnada dowladda ay ku celiyeen. Waxaan weydiin lahaa wasiirka lacagtaasi 500 ah ee uu madaxweynuhu khudbad sanadeedkiisa ku sheegay xaggee bay ka timid? Waxaanu ahaynaa oo cad oo aan maanta indhaha iska qarsanaynin in wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo xukuumaddu qandaraas bilaa sharci darraa ku bixisay idaacaddaasi. Lacagtii lagu bixiyeyna taa tahay uu madaxweynuhu ku sheegay in uu qasnada ku soo celiyey, isagoo madaxweynaha iyo wasiirku toona ilaa hadda ummadda u caddaynin lacagtaasi siyaabaha ay ku bixiyeen iyo lacagtaasi siyaabaha ay qasnada dowladda ugu soo noqotay iyo qadarka lacagtaasi intay ahayd iyo inta ka maqanba. Waxaan u aragnaa in mas-uuliyiinta markii la xisaabtami waayey ay noqotay in wax badan ay ummadda inay ku bahdilaan in haddana ay ku sii wadaan maalinba maanta ka dambaysa in ay ku toga qumisadaan ama ay dantooda ka fushadaan iyagoo u arkaya runtii inaan dadku indhaha kala haynin iyagoo aan qarankan isla xisaabtanka u mudan yahayn isla xisaabtama runtii meel isaga tiiriyo u arkaba inaan lala xisaabtami karinba. Waxaan u aragnaa isla xisaabtanku waa muhiim. Cid kastoo qarankan dhibaato ku wada in tallaabo laga qaado waa jecelnahay. Waxaase muhiima in mas-uuliyiinta qaranku marka hore iyagu ay iska moosaan dhaliilaha ay leeyihiin iyo xadgudubyada dastuuriga ah iyo kuwa shuruucda dalkan ee ay maalin walba ku tumanayaan. Marka waxaan lahaa wasiirka wasaaradda warfaafinta, wasiir, tacadiyada aad saxaafadda ku haysaan, tacadiyada aad qarankan idinku ku haysaan ee ay kow ka tahay idaacaddii qaranka oo ilaa hadda meel ay ku maqan tahay aan la garanaynin inaad horta bal ka joogto meel ku tiirsan. Taasuu qaranku idinka sugayaa. Haddii ay kaliftana runtii waxay noqon doontaa in dacwad laga furo oo idaacaddaasi iyo mas-uuliyadeeda cidda leh maanta lagala xisaabtamo. Shacabigana runtii waxaan u bandhigaynaa in ay indhaha kala furaan oo warbixinaha ay mas-uuliyiinta xukuumaddu sheegayaan runtii ay wax iska weydiiyaan lahaan madaxweynuhu waxaasuu sheegay waxaas xaggee ka yimaadeen. Runtii ilaa hadda maan arag cid wax iska weydiinaysa, laakiinse maanta waxaa ka fursan weydiin maadaama wasiirka wasaaradda warfaafinta uu deen waayey juqajuqaynta iyo in eedo xaddaafa oo runtii iyadoo aan hay-adihii cadaaladda la marin iyadoo aan go'aan maxkamadeed laga soo saarin banaanka lagu sii xukuma dadka la yiraahdo waxay waxaasay sameeyeen runtii inay tahay mid ayaan dareedeeda lagana xisaabtami doono. Xisaabta mucaaradkana imika wixii ka dambeysa runtii ay u soo jeedsan doonto inay mas-uuliyiinta qaranka runtii kula xisaabtanto dembiyada iyo dunuubta ay gelayaan, iyagoo runtii aynu ognahay in qarankan leeyahay hay-ado qandaraasyada bixiya, aynu ognahay madaxweynaha laftiisa iyo shuruucda dalkuba in qandaraas in la bixiyo oo nidaamka qandaraasyada loo maro mashaariicda ay ahayd in meel alyaale meel lagu tiiriyo idaacaddii qaranka. Aynu ognahay maanta in FM-yo yaroo kooban ka shaqeeyaan gobolada runtii ahaydna maanta in ay ka hortagto idaacaddaasi barobagandada idaacadaha kale ee dalalka jaarka runtii ay dalkan ku maamulaan ku haystaan. Runtii maanta dadweynaha loo dhageystaan laga hortagi lahaa in maanta aynu u idaacad laanahay ilaa haddana meel iska weydiiyey iyo meel ay ku maantay idaacaddaasina aan la garanayn. Arrinta labaad runtii waxa weeyaan aan doonayaa ka hadlo dalkan sidaan soo sheegay wuxuu soo maray maraaxil kala duwan
waxa laga soo qaaday meel hoose inoo ognahay dal burburay dagaalo sokeeyo iyo dagaalo ee rajimka la galay runtii ay ka dhaceen alxamdulillaah maanta halkii ugu wanaagsan marayna marxalad fiican aanu ku jirnaa hase yeeshee taas kama maarsanayso in la iska weydiiyo haykalka dowladnimo iyo nidaamka dalkeenani runtii aanay uu ku socdo marxum allahu naxariiste maxay xaji ibraahim dhigaal oo maanta dadka reer somaliland tacsu dirayaan wuxuu ahaa aasaasihii hay-adaha qaranka wuxuu ahaa aasaasihii axsaabta siyaasadda axsaabta siyaasadda sababta loo sameystay waxay ahayd in ay dowladda dabagalaan in ay dowladda saxaan inay dowladda jaalaj kareeyaan ma aha in loo arka axsaabta qaranka kuwa duulimaad ku ah kuwa maanta dalkan aanay ku wiiqaya aanay magaca iyo maamuuska ay leeyihiin runtii maadaama dastuurka soomaaliland jideeyey axsaabta siyaasadda maadaama xeerarka dalkuba ay damaanad qaadeen runtii inay axsaabta iyo muwaadiniintuba maanta xaq u leeyihiin inay dowladda jaalaj kareeyaan ma aha runtii in laga gudbo waxaan ognahay maanta hadalladii ugu dambeeyey ka soo baxay taliyaha booliiska maxamed saqadhi ka saabsanaa musharaxiinta la xidhay iyo kuwa lagu raad joogaba runtii inay yihiin ama ay u muuqdaan kuwo inay ka baxsan ama la buunbuunin ama intii ay ahayd runtii la dhaafinayo cid diidi karta cid dalkan gef ku samaysay in loo yeedho in la dacweeyo in la maxkamadeeyo runtii ma jirto hase yeeshee waxaan u aragnaa in marxaladda aynu ku jirno in la siyaasadeeyo in laga dhigo platform loogu taageerayo musharaxiin platform loogu wiiqayo musharaxiin runtii inaan laga dhigan platform lagu taageerayo xisbiyada qaarkood ama xisbiga xaakimka lagu wiiqayo xisbiyada mucaaradkaana runtii inaan laga dhigan waxaanu ognahay oo maanta aan indhaha inaan ka qarsan karaynin warbixintii ugu dambeysay ay soosof ka soo saartay xaaladda booliiska waxaynaan indhaha ka qarsan karin warbixin ay ka soo saartay kulliyadda xalinta khilaafaadka somaliland hal degmo oo ka mid a degmooyinka hargeysa xaaladda booliisku inay u baahan tahay runtii in wax badan laga qabto taasi macnaheedu kama dhigan in booliiska la wiiqayo waxa muhiimaddu ay tahay in daraasaadka iyo dhacdooyinka maalinlaha ah in wax laga barto oo horumar laga gaaro sida ay somaliland ba maalinba maalinta ka dambeysa horumar u gaarayso ee halkii ay taagnayd uga hana qaadaysa runtii baa loo baahan yahay in dhacdooyinka ku gadaaman hay-adaha sharciga sida maxkamadaha iyo booliiskaba warbixinaha laga soo saaray iyo macluumaadka runtii laga helo in horumar laga sameeyo in la siyaasadeeyo anagu uma aragno cid maanta ka weyn sharciguna ma jirto cid alyaal ciddii gef ku samaysa dalkan in tallaabo laga qaado xisbiyada mucaaradka way soo dhoweynayaan gaaraan xisbiga wadan wuu soo dhoweynayaa hase yeeshee wax lala yaaba waxa maanta aan la aqbali karina in dad musharaxiina oo ka tirsan xisbiga xaakimka runtii oo xilal ka soo qabtay xukuumadda soomaaliya aynu jaarkanaha runtii ay maanta ka mid yihiin musharaxiinta u tartamaysa xisbiga xaakimka oo cid alyaalo cid wax ka qabanaysa cid wax iska weydiinaysa toona aana jir marka ma cadaalad ba ma sharci ba in axsaabta mucaaradkaana musharaxiintooda la eedeeyo oo inta la qabto la xidho kuwii ka soo jeeday xisbiga xaakimka runtii ay maanta iyaguna ay u ololeynayn ama ay si nabada ololahoodii u wataan hawshoodii waxaan booliiska runtii kula talin lahaa in cadaaladda in lagu dhawaaqo in cadaaladda in la magansado aanay xisbiga wadan iyo axsaabta mucaaradka toona cidna uga magansanaynin xisbiga wadani waxa uu gacanta ku haya dhowr iyo toban dhacdo dhowr iyo toban kiis oo hay-adaha sharciga ah maxkamadda aan u gudbin doona runtii taasoo la xidhiidha musharaxiinta xisbiga xaakimka hadday noqoto kuwo soomaaliya xilal ka soo qabtay iyo hadday noqoto kuwo shuruucii loogu talagalay doorashadaba runtii aan buuxin maadaama oo ay dhinaca xukuumadda ka timid runtii in dee gacan togaaleeyo ama inay la xidhxidho ama la eedeeyo ama la baacsado musharaxiin ka mid a dee axsaabta mucaaradka xisbiyada mucaaradka runtii sidii maalintii dhoweed baaqa u soo saareen waxay diyaar u yihiin hadday noqoto sharci iyo hadday noqoto in miiska wadahadalka laysugu yimaadaba in la wada xisaabtamo la wada hadlo wixii xaqiiqa ee jira runtii meel laysla dhigo runtii waxaan ognahay daraasad ay soo saartay ama xog ururin dhowaan warbaahintu ay baahisay oo lagaga hadlaya runtii inay isbarbardhiga xaaladda nidaam ama xaaladda maamul ee xukuumadihii hore iyo xukuumadda runtii waxaan ognahay walaacyadaysa soo taray ee maalin walba hooyooyinka warbaahinta ka hadlaya ee ubadkoodii iskuullada ku jira inta la xidhxidha runtii ilaa hadda loo la'yahay ama loo diidan yahay in ay booqdaan
inay u tagaan inagu xalay u dambeysay arkaynay waalidiin ka hadlay ardaydoodii oo xidhan maxaad u malaynaysaa marka siyaasiyiin maanta xuquuq leh oo dalkani xaq u siiyey inay tartamaan inta la xidho loo diiday in la booqdo loo diiday in loo qabto lawyer waxaan u aragnaa arrimahaasoo dhan inay majaro habaabinayaan nidaamka doorashooyinka iyo sidoo kale nidaamkii dalkani uu ku hana qaaday ahayd in la isla xisaabtamo in runtii sharciga iyo nidaamka ee la isku soo maro waxaan runtii inay kaga bixi lahaa cid walba maanta xaaladda aynu ku jirno way ogtahay xaalad doorashaynu galnay diyaar bay u tahay cid walbaaba sidii doorashadaasi nabad inoogu dhici lahayd sidii natiijo wanaagsan uga soo bixi lahayd runtii in gacmaha la isku qabsado oo laga wada shaqeeyo hase yeeshee waxaad moodaa in arrintaasi ilaa hadda ay u muuqato un in laga doorbidayo in la abuuro jawi ka duwan jawigaasi runtii maadaama oo xadhig marxadda aynu ku jirna aanu xal ahayn waxaanu aragnaa in xalka laga keeno arrimaha musharaxiinta xidxidhan kuwa la baacsan ina runtii la joojiyo dembiile qofku goormu noqon karaa sida wasiirku hadlayay waxaad moodaa inuu xukumayba iyadoo aan la xukumin eriyada caynkaasi runtii waa kuwa walaac abuuraya xataa in lagu kalsoonaan kari waayo natiijada ka soo bixi doonta dadka xidhan haddii sharcigaba la hormariyo hase yeeshee waxaa su-aal tahay oo aan kaga jawaabaya arrintaasi haddii qaasim lagu eedeynaya xamar buti uu ka soo jeeda wasiirku gobolka sool waxaa iminka ka sharaxan xisbiga kulmiye nin la yidhaahdo cabdiraxmaan xaaji ismaaciil ninkaas wuxuu ka ahaa baarlamaanka soomaaliya xubin muddo ka badan 8 sannadood waay qaasimna loo xidho loogu eedeynayaa safar uu tegey wax ka dambeeyey ama wuxuu safarka u tegayna aan la garanayn maadaama muwaadiniinta soomaaliland maalinba xamar ay tagaan dana gaaru ileyhiin ka soo qabsadaan ninkii ka sharaxnaa xisbiga kulmiyana maanta uu ololeynayaa oo ilaa hadda aan tallaabo loo qaadin waa anigii warbixinteeda ku daray in axsaabta mucaaradkii dacwad la mida taa ay xukuumaddu ka furatay musharaxiinta aan buuxin shuruuday ama musharaxiinta loo arko in qarankan ay deegaf ku sameeyeen runtii waddada ay u mareen oo kale loo maro xisbiga waddani ugu yaraan 12 kiis oo ku saabsan musharaxiinta xisbiga kulmiye ka dhanka ah bay u gudbinayaan garsoorka waxaanu qabnaa oon doonaynaa marka maadaama oo xukuumaddii deen weyday in ay iyaduba dee dacwooto in dacwadaasi xisbigu gudbinayna runtii cadaaladda aanu magan u noqono garsoorku runtii dhex ka noqdo uu dacwadaasina ajiibo isla markaanu ku oogo sida loogu ogaya axsaabta mucaaradkaaba hadday noqoto kuwa aan shahaadooyn haysan oo u badan xisbiga kulmiyeen ognahay iyo hadday noqoto kuwo soomaaliya xilaal ka soo qabtayba xilaalba kamay soo qaban kuwa iminka u xidhan axsaabta mucaaradkaiyo kuwii xilaalka ka soo qabtay ee hay-adaha qaranka soomaaliya ka tirsanaa ee xilaal ka hayay baa maanta kulmiye ka dhex ololeynaya ka sharaxan ilaa haddana aan tallaabo laga qaadin.